kacdoonkan shacab ee ka bilowday magaalada xudur waxaa lagu doonayaa in bulshada ay iska dul qaadaan dhibaatooyinka cadawga al-shabaab qaybna ay ka ahaadaan baraaruga bulsho ee ka socda gobolada dalka lagu la dagaalamayo maleeshiyada nabadiidka ee al-shabaab halkaan oo jeedkiisu yahay in shacabka ku nool magaalada xudur iyo deegaanada ku dhow dhow ay iska xoreeyaan haradiga argagixisada ee isku maleysiga u dhibaateeya bulshada waana hadafka koowaad ee maamulka degmada xudur oo muhiimad gooni ah u siinayo la dagaalanka argagixisada si bulshada muddo dheer ku jirtay dhibaatooyinka iyo go'doonka ay ugu noolaadaan xurriyad qaar ka mid ah bulshada iskooda isku abaabulay una diyaar garoobay xoreynta dalka ayaa goobta ka jeediyay sida ay ugu go'an tahay in cadawga iska dul qaadaan luku bilaaw saadhan gobolka bokool dadki rooga wali go'aansadeena ani maarin al-shabaab isku dhowaan ani nabadiidku isku dhowaan ani langaalle langi duulmeed isku dhowaan ani langi masaakiinta dhabaan isku dhowaan hal gof haddii aan herin io haddii mantaana ka dhalata anuunan herin anuun waldhoonya anuun dagaalka ugalna maan galaagi taliidi dhalaasi hayni maan galaagi hata habahi ciidanka waa lain iska jara macawsleyti oo hata degmada xudur gobolka bokool hata isku abaabuli io ciidanka dulmadiid oo waqti badan ha dagaalamaayi ee ala dharan ama ala qawn ama ala qaran idinka liin gorday yaan iska jara insha allah hoob ilaahay ara la ku bilaabo geeka walini araga doontana degmada tuulooyinshe ibnaanshe imeeli qawraajinta roogen isal dhagii la ku qabsadi yaasin banna ka doon masuuliyiinta ka qayb galay kulanka macawisleyda ku soo bandhigeen diyaar garowgooda ayaa soo dhaweeyay in shacabka reer xudur ku biiraan la dagaalanka argagixisada al-shabaab ee dalka looga sifeynayo mooradan waa ka go'doonsanayn heer bokol iyo is-abaabuleena jidka hooga furadeen hooga luku kiiri geeka dowlad garabsho ebhoo heleen eelberdi abaabulka kasooda iyada aan ka faraasagna hoob eelberdii hudur galantiyo isdeeraan koofran dhagaajiyaan walaagan lahaka dugdu hay meel iyo fadheedan waayaan ininka lees baan i dirdaarbe dhammaan ciidamada heegansho in heegan ka daran dhaqdhaqaajo geeka anta isurinin idoonka nagan al-shabaab may leeraay usbeenga meel ka hukunta fadaasa may lahaa diyaaringa niina al-shabaab isku reebna diyaaraya niina allaahu akbar allaahu akbar shacabkiin haas abaabulen uniina diyaar ayna ka maamul ahaan ahmiidan koreyto siyaan haddii ilaahay er may baa antiuna oo nimanka adawga isku dulgaad meeliyo roogan unan kaseen hataa lagu faa'idaysan lafade biyi may leeraay meeloha ku moose biyoanka galan soomaalida kale al-shabaabkii ha moosaayaan hoob dhanaankaa in lahaa moos unihana galaayaan uniin isku moosnay dadkina hati geega inta fadhi hal qofan aan weeri male dad iyo haas abaabuleen bersho may ku kooyaan afartii shan kilomitra ku kooyaan oo baadiya ku kooyaan neeban al-shabaab iyo ungaba antan kooyaan